kusoo dhawaada warka duurnimo ee calan sida media fadlan haddana ku cusubtaa subscribe saarka meel ka furada wararka ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah qoor oo halis ugu jira inuu kala doorto madaxweyne farmaajo fahad yaasin iyo musharaxiinta culculus ee mucaaradka isla markaasina beeshiisa kasoo jeeda madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoor ayaa dhexda ugu jira xaalad adag oo kasoo wajahday musharaxnimada musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda galmudug kadib muran ka dhashay guddiyada doorashada ee ay magacowday dowladda federaalk soomaaliya qoorqoor oo xilka galmudug ku yimid taageero uu ka helay madaxdii dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayre ayaa kulan muddo dheer qaatay la yeeshay musharaxiinta kale ah xasan sheikh maxamuud cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan cali khayre daahir maxamuud geele iyo cabdikariin xuseen guuleed oo laga dalbaday inuu bedelo guddiga doorashada ee galmudug kaas oo ay ku jiraan xubno ka tirsan nisa isla markaasina fahad yaasiin oo kasoo xulay galmudug hase ahaatee qoorqoor ayaa waxaa la yidhi annaga ayaana weynaysa ama farmaajii fahad yaasiin dhexda ayuu kaga jiraa xaalad adag shirka oo xilli dambe la isku gaaray ayaa cadaadiska ku kordhay axmed qoorqoor waxaana warar ku sheegayaan in haddii uu diido dalabka musharaxiinta kasoo jeeda galmudug inuu wajihi doono xaalad siyaasadeed oo keeni karta in muushin xilka looga tuuro waxaana hore ugu kacsanaa inta badan golaha wasiirada galmudug xogta ay heshay calansida meediya ayaa sheegaysa inuu qoorqoor wado qorshe uu doonayo inuu isku furto kaasoo ah inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka si uu uga badbaado inuu kala doorto farmaajo iyo musharaxiinta beeshiisa ee dagaalka siyaasadeed ka dhexeeyo taasoo aan la ogeyn inuu ku guulaysan karo waxaa culayska kusii kordhiyay madaxweynaha galmudug in xasan khayre oo qaybta ugu weyn ku lahaa doorashadiisa uu hadda ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka ee culayska ku saaray inuu ka hor tago madaxweyne farmaajo isla markaasina guddiyadii galmudug laga soo magacaabay ee doorashooyinka dib ulu laabto uma fududo qoorqoor inuu mucaaradka ku biiro kuna gacan seyro farmaajii fahad yaasiin kumana dhiiran karo inuu ku gacan seyro siyaasiinta miisaanka leh ee galmudug laakiin wuxuu dhexda ugu jiraa xaaladii ugu adkeed ee waayihiisa madaxtinimada galmudug isla markaasina hurda la'aan ayaa ku dhacday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo shaaciyay saddex ujeeddo oo laga leeyahay safarkiisa baydhabo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada baydhabo halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha safarka roble ayaa ku qotoma saddex ujeeddo oo kale ah kow wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed laba dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka saddex iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda u qorshaysan deegaanada koonfur galbeed ra-iisul wasaare roble oo ka hadlay munaasabad soo dhoweyntiisa ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in baydhabo noqoto magaaladii u horreysay ee uu u safro tan iyo markii loo doortay xilka isagoona uga mahad celiyay shacabka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa roble ayaa xusay in socdaalkiisa uu ku tagay xarunta gobolka koonfur galbeed uu qayb ka yahay dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijka xukuumadda ee boqolka maalmood baydhabo waa magaaladii ugu horreysay ee aan howlo shaqo u imaado tan iyo markii aan xafiiska imid safarkan waa mid shaqo oo qayb ka ahay barnaamijka xukuumadda ee boqolka maalmood waxaana furi doonaa mashaariic la hirgeliyey kuwa cusubna waan dhagax dhigi doonaa shacabka koonfur galbeedna waan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii ay ii fidiyeen ayuu yidhi madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa isaguna dhinaciisa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo hogaaminaya booqashada ay ku yimaadeen magaalada baydhabo isagoona hoosta ka xariiqay inay yeelan doonaan wadatashiyo waxtar u leh dalka iyo dadka soomaaliyeed ra-iisul wasaare roble ayaa kulamo kala duwan oo wadatashi ah la qaadan doona mas-uuliyiinta u sarreysa maamulka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi si uu uga dhagaysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanada caqabadaha jira iyo talooyinkooda ku aadan horumarinta dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare roble xog xasaasiya fila soomaaliya oo wado qorshe ka dhan ahay shirka mucaaradka ee ka socda magaalada muqdisho isla markaasina maanta noqonaya maalintii saddexaad musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa maalintii labaad shalay ku shiray magaalada muqdisho iyada oo la filayo inay ka soo saaraan go'aano ay ku diidayaan inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha ee dalka maalintii saddexaad ayay maanta shirayaan
sababaha ugu weyn ee diidmada ayaa ah inay dhaliilsan yihiin guddiyada doorashada ee ay sheegeen inay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo xubnaha ka tirsan hay'adda sirdoonka nabad sugidda ee qaranka saraakiil ka tirsan madaxtooyada filla soomaaliya ayaa bilaabay kulamo gaargaar ahi oo ay ka tashanayaan shirarka muqdisho ka socda iyo sida laga yeeli doono go'aamada la filayo inay ka soo saaraan mucaaradka madaxda dowladda ayaa isha ku haya natiijada shirkaasi ka soo bixi karta iyo tallaabada xigta ee ay qaadi lahaayeen haddii musharaxiinta ay qaadacan doorashada madaxweynaha madaxtooyada oo loogu bartay in marka uu dareenka siyaasadda u weecdo dhinaca mucaaradka ku disha dhacdooyin kale ayaan maanta qaadan wax tallaabo ahay waxaase macquul ahay inay taas ku beegto go'aamada shirkaasi islamarkaasina fal ay ka argagaxaan mucaaradkii shacabka soomaaliyeed ay qaadi doonaan filla soomaaliya ayaa ka go'an inaysan marnaba aqbalin in guddiyada doorashada wax laga beddelo taas oo haddii ay dhacdo ay u aragto fashil siyaasadeed iyo in masraxa siyaasadda looga adkaaday filla soomaaliya sababto ugu weyn ee diidmada ayaa ah in filla soomaali rumaysan tahay in mucaaradka markii horeba aysan kaalin ku lahayn magacaabista guddiyada oo ay ahayd arrin u taala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka mana jirto ilaa iyo hadda dowlad goboleed si rasmi ah u diiday marka laga reebo puntland iyo jubbaland inkasta oo jubbaland iyo puntland ay muujiyeen diidmo aan shaacsanayn islamarkaasina ay hakiyeen magacaabistii si kastaba madaxtooyada soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis badan oo dhanka mucaaradka ahi iyo xubnaha beesha caalamka waxaana suuragal ah in ugu dambeyn ay u hoggaansato haddii beesha caalamka ay la safato mucaaradka islamarkaasina ay gebi ahaanba burburiso guddiga doorashada bayaan ay dhowr maalmood ka hor soo saareen beesha caalamka ay ku dalbanayeen in xal loo helo arrimaha dhowr ah oo taagan oo badankood lagu eedeeyey dowladda soomaaliya taas oo muujinaysa in beesha caalamka u dabacsan tahay dhanka iyo mucaaradka kasii darana haddii puntland iyo jubbaland ay si rasmi ah ugu aragti noqdaan mucaaradka ma jirto xal aan ahayn in beesha caalamka ay cadaadi saarto filla soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba mucaaradka ay la safato beesha caalamka dhinaca kale rooble oo soo saaray amaro la xiriira muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kulan gaar ahi la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka banaadir kaas oo loo sheegay in lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan ka hor inta uusan baydhab aadin sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda si gaar ahay waxaa looga hadlay kulankaasi dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii maalmo ka hor ka da-ayay magaalada muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddooyinka danyarta iyo bilicda caasimadda ummadda soomaaliyeed ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa faray maamulka gobolka banaadir in la sameeyo daraasaad lagu qiimeynayo khasaarooyinka ka dhashay roobabka gaar ahaan burburka jidadka isagoo ugu baaqay ganacsatada soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga caasimadda ayaa lagu yiri qoraalkani ra-iisul wasaare rooble ayaa ku celceliyey in xukuumaddu ay mudnaan gooni ah sii doonto amniga caasimadda isagoo xubnaha uu la kulmay ee maamulka gobolka banaadir faray inay dib u habeyn ku sameeyaan leyrarka waddooyinka ku xiran si buu yidhi aysan uga faa'iidaysan mugdiga kooxaha nabadiidka ah ee dadka qarbuda guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kulankaasi muhiimka ahi isagoo sheegay in maamulkiisa uu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda amniga iyo dibudhiska caasimadda ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble dhanka kale kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada baledweyne sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka hiiran ee magaalada baledweyne kulankaasi ayaa waxaa shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenkii shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga iyo madaxda amisom shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sida lagu xaqiijin karo amniga magaalada baledweyne xilli magaalada ay marti gelinayso caleemasaarka madaxda hirshabeelle kadib doorashadii ka dhacday jowhar magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhay falal amni darro ahi iyada oo toddobaadkii hore lagu dilay sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada baledweyne